وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وحنا هلكان هنبليه اوغا دغيا قدوميها يا قدوميه كخيغينكا عصوب ان مانتا او دوهناي غولها ديغانكا عاصمته كيسا عبد الكريم احمد موغي يا خضر احمد عمر اون ليهاي الهي هيدو كو استورو دمانتين با هاي نوغو ودا استورو شقدا عصوب انو بلاباينو كلي وحنا خطبتي دو دغان دونا مالنتا حلوهجينتا وحنا ليهاي اد با وماتنتي ددوينينا سو دورتي دمانتا يبا iyagana hambalyaan u dhigaya waxaan leeyahay ilaahay aad ku asturo ilaahay aad ku asturo shacabigana waxaan ugu celinayaa fariintii ahayd waa cashuurtaad bixisan baa wax lagu qabanayaa cashuurta bixiya hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo waa telesom